wafdi ka kooban xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee xukuumadda dalka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray deegaan xeebeedka Hobyo oo marti gelinaysa shirar looga tashanayo horumarka deegaanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawd ayaa ka warramaya ujeeddada safarkooda iyo xubnaha ay ku wada socdaan. Sharaf weyn noo ah inaanu soo ajiibnay casumaaddii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo baarlamaanka labadiisa aqal oday dhaqameedyo mas-uuliyiin kale guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka wasiirro hore akhyaartii reer Galmudug oo dhan soo casuumay hadde waxa weeye wada tashi iyo in isbeddelka maamul ee ku yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo yididiilada cusub ee jirta inaanu dhiirigelinaan runtii u nimid barnaamijyada kale ee aanu u nimid waxa weeye waxaanu ka sugeynaa madaxweynaha. Hobyo ayaa lagu wadaa in dhowaan loo sameeyo gole deegaan, waxaana shirar ka socda qayb ka ah dhismaha gole deegaan ee degmada Hobyo. Dhinaca kalena dadka deegaanka ayaa ku wareejiyay maamulka Galmudug geel martisoor ujeedkiisu yahay oo loogu talagalay in lagu sooro martida ku sugan Hobyo, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah odayaasha geel bixiyey. Sharafteeda iskale qaraabada tolka ka socda deegaanada hoose yimaada degmada Hobyo ee magac ahaan beesha reer Haajiya oo ah si gaara beesha reer Warsame oo aan leeyahay waxay ku mahadsan yihiin sida ay garab istaageen oo qayb qaateen ay dhinacan u taageen saacad shalay iyo maan horena u taageen maantana u taageen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka qaraabada ah oo maanta martiqaadka meeshaan wasiirka bay'ada Galmudug Siciid Siyaad ayaa uga mahadceliyay odayaasha deegaanka geelkan ay ku wareejiyeen. Odayaasha iyo sabdoonada iyo ragga ka yimid Xinlibi iyo Maable waa is arki doona, waa isugu imaan doonaa. Geelan sharaf talada waxaan ka gudoonay annagoo ka mas-uula kana wakiilna noona soo idmaday madaxweynuhu inaan la soo wareegno. Waana mahadsan tihiin madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaanadaanba ku maraya qaybo ka mid ah gobolka Mudug safar shaqo oo ujeedadiisu tahay wax ka ogaanshiyaha baahida bulshada si looga jawaabo, waxaana xilligan safarkiisa ku helinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdixakiin Xalane, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.